agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeyey ayaa ka warbixiyay xaaladihii u dambeeyay xanuunka neef abaarka ee coronavirus. Waxaan jecelahay inaan ku bilaabo maanta warbixintayda inaan bulshada la wadaago in sidii horeba aanu sheegnay xaaladdu aanay weli halkii hore iska bedelin, wax dhiba iyo wax dheeraada oo soo kordhay midna aanu jirin. Waxa aan mar kale ku celinayaa tirada dadka la hubiyey ee laga helay xanuunka Jamhuuriyadda Soomaaliland inay tahay ilaa waqtigii shaqada la bilaabay 6 qof oo keliya. Dib ayaan ugu celinayaa, mar labaad baan ku celinayaa, mar saddexaad baan ku celinayaa tirada dadka la hubiyey ee xanuunka laga hubiyey ee lagu hubsaday inay xanuunka qabaan waa 6 qof oo keliya. Sidan horeba idinku sheegay, 6 qof, 1 qof oo ka midihii waxaanu helay jawaabtiisii ahayd inuu bogsaday oo uu ka bogsaday xanuunka. 5 qof kalena way fiican yihiin, caafimaadkooduna wuu fiican yahay. Waxa aanay ku jiraan ilaalinta iyo la socodka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago 48 saacadood ee u dambeeyay. Halkaa waxaan 48 u yidhi, awal waxaynu isku ogeyn 24 saacadood. 48 saacadood ee u dambeeyay waxa weeyaan maalintii Khamiista iyo maalintii Jimcaha ahayd. Dadkii aynu hubinay ee xuduudaha aynu ka hubinay xanuunkan ee la iscreen gareeyey, dadka la iscreen gareeyey maaha dad shaybaa dhiiga laga qaaday, maaha, waa dad laga eegay xumadii iyo calaamadihii uu lahaa xanuunkani. Dadka la iscreen gareeyey waxa weeyaan 2,724. 2,724-kaana laguma arag wax ama qof le calaamadihii xanuunka ama xumadiisu ay sarreyso oo ay shaqaalaha caafimaadku reebeen ma jiro. Sidoo kale waxa uu agaasimuhu sheegay inaan wasaaraddooda mooyaane ayn wasaarad kale bixin karin xogta maalinlaha ee xanuunka neef abaarka ee COVID-19. Waxaan jecelahay inaan bulsho weynta Soomaaliland guud ahaan iyo gaar ahaan saxaafadda aan u sheego in wararka rasmiga ah ee biyo kama dhibcaanka ah ee loo gudbinayo bulshada inay yihiin wararka ka soo baxaya wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan jecelahay marka ay noqoto dhinaca tirada amba xanuunkan u jiifta amba u soo korodha ama laga helo inay cidda ay ka soo baxayaan ee sheegaysa ee shaacinaysa ay tahay wasaaradda horumarinta caafimaadka. Ma jirto wasaarad kale oo xaq u leh inay shaaciso, waayo annagu waxaanu haynaa shaybaadhadii dadka. Waxa aanu ognahay wixii shaybaadh noo maqan, wixii aanu halkan kaga qaadnay, wixii noo yimid annaga ayaa haynaa. Xanuunkana ma aha xanuun bulshada ama lagu cabsi geliyo la yidhaahdo lambar badan hal la sheego si ay dadku u kala yaacaan, ambaba hoos loo dhigo si loo yidhaahdo ha laga qariyo dadka. Waa xanuun notification-kiisa ay bulshada iyo duniduba xaq u leedahay inay ogaato, oo notification-kaasi ama shaacintaasi ay xaq u leedahay wasaaradda horumarinta caafimaadku. Maxamed Soomaali Television Caalamiga Star TV Hargeysa.